بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيدنا الله سعنا شريتان كدولة نمدا وحيابها أساس كواه وحكم ذا إلى علنت شروع ذا لو دد جستي دد كسي ود الليين سدوك لو حا أساس وآ إلى علنت وحيابها ونا جود الإسكوا فقسني هاي كمان كل كلا يقان ورجيس ك عن كايل رد فوريم بوليسي أيه وحا وقرا taban waxa uu raahdo waxa lagu gartaa dawladaha baabaay ee burburay ee feelgaroobay ee guul dareysanaya waxa kamid ah 10 ka qodob la yiraahdo the big men get greedy in inta dadka u talisa ee elite ka loo yaqaan ee maamulka sare halka sare joogta ay dalqada wax ka aragto oo hunguri mooyaane aanay nolol kale eegin oo aanay wax kale arag waxa uu tusaale u soo qaataa waddanka masar marka uu qodobkaasi ka hadlaayo madaxweynahoodii hore ee masar ee xusni mubaarak iyo qoyskiisa 70 bilyan oo dollar ay maxaa ku raahday urursadeen intii uu xilka hayay uu shaqada hayay sida uu 70 ka bilyan ku urursadeena waxay ahayd inuu dhaqaalihii iyo fursadihii ka xanibay dadkii kale ee muwaadiniinta ahaa inay fursad ay ku shaqeeystaan helaan fursad fiican ay ku ganacsadaan ay helaan laga balo gareeyo laga xidhay inay suuqa si fiican ay u soo galaan ila ninkii isagii ba shuruucdi iyo wadankii dhaqaalihii iyo wax walba gacanta maxaan ku raahdaa doonayo inuu ku dhigee maanta habka iyo nidaamka dhaqaalaheena loo maamula waa mid taa u sansaan eeg waxa muuqata in dhaqaalaheena uu ku socdo nidaam la doonayo inaanu shacab weynuhu ka faa'iideysanin ee si gaar ah dad gaara iyo in yaro gaari ay uga faa'iideysato waxa la soconaa dhawaan waddankeena in shidaal keentay kambani weyn oo la dhahdo Travagura kambanigaas iyo taariikhdiisa iyo siduu yahay ma doonayeen in ku dheeraado waxyaabaha ay tahay saxaafadu inay baaraan iyo shacabigu inay baaraan ay ogaadaan kambanigaasi maxkamad ayaa waxay ku heshay inu kambani criminal oo dambiila yahay oo ka shaqeeyo waxyaabaha uu ay ku heshay ka mid ahayd inuu sunta waxyaabaha toxiga ee maxaan ku raadaa wadamadu aanay doonin wadankooda in lagu aaso inuu intu ka shaqeystay wadan miskiin oo afrikaana uu maxaan ku raadaa ay ku soo aasay suu isagu lacag uga sameeyo waxa kale oo Amnesty International ay ka qortay warbixin 232 page ay kambaniga ka qortay oo ay kaga hadlayso dhiiqada iyo uska ganacsi ee uu kambanigaasi ku jiro waxyaabaha ay warbixintaasi ka hadashay ka mid ah in kambanigaasi uu ka faa'iideysto fakhriga iyo dhammaystir la'aanta shuruucda wadamada faqiirka ah waxa runtii wax aad iyo aad looga xumaadaa kambani caynkaasa oo sumcaddiisu sidaa tahay in maanta wasiirkeenni ganacsigu u dabaal dago amaano u yiraahdo ay la weynaato kambanigu inuu kambani weyn yahay ma taariikhdiisa saasaan u akhriin madana kala laga leeyahay waayo kambanigan waxyaabaha kale uu caanka ku yahay ee warbixinahaasi ku jira waxaa ka mid ah inuu musuqmaasuq iyo maxaan ku dhahdaa in waxyaabaha noocaas uu caan ku yahay waxa run ahaantii wasiirku marka uu arintaasi ka hadlayay ee uu kambanigaasi doonayay inuu inaga sharaxo oo dadka inooga dadka u fahamsiiyo kama hadal kambaniga heshiis aan la galay kama hadal haamaha uu leeyahay waa la ino dhisayaa iyo nooca yihiin iyo qiimaha ay ku kacayaan kama hadal marka aynu xayeysiinay ee aynu nidhi ganacsi noocaas baanu furanayaa kambaniyada dabadda iyo kuwa guduhuba hasoo dalbadaan waxaad moodaa in shuruucdii oo dhan laga tallaabsanayo waayo shuruucda waddanka u taala iyo qawaaniinta inoo taala sida ay garyaqaanada maxaan ku raa waddankeena ugu caansan sheegeen waxa ay dhigayaan si cad marka kambani caalami uu waddankeena imanayo sidee buu ku imanayaa dariiqee baa loo marayaa daraasadii la sameeyay meeday waxa la yaala waxaasoo dhan intoo la iska indha tiray ayaa
wasiirku noo sheegay in shidaal badan maxaan ku dhahday ay keenoon ay ku soo shubeen shidaalka uu sheego iyaga leh shidaal inagu aan leenahay ma wuxuu yidhi haamay dhisi doonaano lacagtooda way la noqon doonaan siday ula noqon doonaan inoomu sheegin waxa ka muuqata daahfurnaan iyo madow iyo in qul madow maxaan ku dhahday heshiisyo noocaasa oo laga yaabo waddanka in lagu adhex jabiyo in la gelayo oo la wado xaqiiqooyinka yaalla aynu ognahay waxa weyaan kow shirkadaasi inaan cid heshiis aynu ognahay oo lala galay aanu jirin waxa kale oo iyaduna xaqiiqo ah in habka socdaa ee shirkadan iyo heshiiskeeda ku saabsanay aanu ahayn run ahaantii mid daahfuran waxa iyaduna xaqiiqa inuu dhibaato u geysanayo dhaqaalaheennii gudaha iyo ganacsatadeennii yaryarayd ee muwaadiniinta ahaa ee cashuur bixiyaha ahaa ee marka ay dhibaato timaadaba haddana dib loogu cararo waa sababtaa innaga ganacsatadeennu waxay kaga duwayn ganacsatada kale ee adduunka maaha keliyata cashuur bixiyayaal sidoo kale innaga donors bay nooyiin markii masiiba timaado waa meelahaynu ku baxsanno waa halka aynu tagno in dadkaa la ilaaliyo waayo waana dhaqaalihii waddanka dadkaagaa la ilaashadaa dhaqaalahoodaayaa la ilaaliyaa waxaan ku talaynaa waddankan in laga daayo inaan hunguri lagu xukumin inaan caqligeen iyo aragtideennu aanay dalqada ku soo ururin maxaan helayaa inaanay ku soo ururin in aragti dheer laga fakero war waddankan sidee loo badbaadiyaa dhaqaalihiisa loo dhisaa dadka nolol loogu sameeyaa sababta madaxda loo yahay taa weeye taariikhda iyo dunida iyo waxa soo maray waa in lagu cumro qaato maanta xusni mubaarak 70 bilyan buu urursaday sida wargeyskaa ku qoran maanta mee lacagtii meeda qofku waa inuu xisaabtamo oo uu isweydiiyo legasiga iyo taariikhda uu ka tegayo haddii dhaqaalaha la xidhxidho oo dadka loo diido inay si xora u ganacsadaan oo dadka loo diido qofku inuu fikirkiisa iyo dhaqaalaha yare u haysto uu maxaan ku dhahay si xora ugu tartamo oo meel kasta cid gaara loo xidho oo meel kasta la yidhaahdo maxaan ku dhahday monopoli baa la sameynayaa dhaqaalaha monopoligii wuxuu abuuro waynu naqaanaa waa halka ay ka bilaabanto burburka ummaduhu waa halka uu ka bilaabmo khilaafka iyo isnacu xukuumadda iyo wasiirkaba waxaan uu soo jeedinaynaa in haddii heshiis xalaala oo ummadda dan u ah oo maxaan ku dhahday dhaqaalaha dan u ah ay shirkadaa la galeenna ay soo bandhigaan oo ay shacbiga iyo dadweynaha iyo baarlamaankaba la wadaagaan haddii aanay taas jirinna inay iska daayaan suuqa madow ilaan waaba dowladnimadii bay hayaan oo ummaddii oo dhan baa la yidhi wuxoodii maamula waa hanyaraan inaad markaa wax noocaasoo kale aad ku soo noqoto aad iyo aad ba u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh